Waxay ka hortaagan yihiin raqda, isla mar ahaantaasina midka yar waxaa lagu magacaabaa face off. Waxaanu caqabad kala kulmayaa midda xoogga badan ee lagu magacaabo jeerta. Waa mid khatar badan jeerto, waana sababtu uga fogaanayo kolba face off. Haday ilkaha ku qabatana, mar kaliyata ayaabay ku dili kartaa midkan libaaxa. Waa uu iskaga hulleelay face off, balse xayawaanadu inta badan sidaynu ognahay waxay ku wada xidhiidhaan oo isku aqoonsadaan urta. Goobtani lagu magacaabo Gorongoro waa goob aad u cajaayib ah oo soo jiidasho badan samaysay baryaha dambe, waxaana ku dhex taalla halkani webigan meel ay dadku ka tallaabaan oo u samaysteen inay cagtooda ku maraan. Dadyowga halkan deggan ee Masaayga waana halku haatan libaax soo maray. Waxaa sidoo kale halkani deggan dadyowga reer guraaga lagu yeedho Masaayga, sidoo kalena waxaa cajaayib in iyaguna loo dhaqanayaan. Mid kalena halkani ay ka tahay duurjoog, waxaanay waqtiyada abaartii u soo arooreen Masaaygu kana waraabiyeen xoolahooda. Halkani lagu magacaabo Gorongoro. Safarada maalmaha khatarta badan ee lagaga soo degaya buuraha, intaasi waxa u sii dheer khatar kale oo qarsoon. Waa bil aadan oo way ka caqli badan yihiin kana aragti dheer yihiin, sidoo kalena waxa u diyaara una afaysan warmaha ay ku hujumayaan haddii uu isku soo qaado ama isla mar ahaantaasina uu damco inuu ka dhaco ama ka xooga lo'dooda. Balse inta badan libaaxyadani iskuma dayaan middaasi haddii aanay helin wax dayacan. Libaaxyadani waxay wax ku dilaan dhuumashada,
samirkoodana waa uu badan yahay, isla mar ahaantaasina waxay isku dayayaan inay khiyaameeyaan ama iska jeediyaan indhaha midka loo shirka. Waxaa soo wajahday Masayga masiibo weyn, waxaana dab ka kacay halkan ay ku sugan yihiin. Waxaanay cabsi weyn ka qabaan inay lo'dooda ka gudbooydo cabsi ay ka qabto qiiqaya dabka awgeed. Wax kasta oo wanaagsan lo'doodu waa wax kasta oo iyaga u wanaagsan. Sidoo kale goobtani waa goob shilin badan, waxaana sidoo kale dilaya dabkani. Waxaa sidoo kale faa'iido weyn ku qaba shimbira cunaya cayayaanka, kuwaasoo iyagu dabka adkaysi u leh. Ugu dambeyna, maamulka halkan ayaa la wareegay dabka baktiintiisa. Dhibaatada ugu badan waxaa ku keenay cawskani waa dabaysha, midaasoo iyadu dabka u hurinaysa si aad iyo aad u dhaqsaa, balse haatan baktiin ayay ugu jiraan kuwani. Waxa uu leeyahay dabku faa'iidooyin lama filaana. Qaybtii uu dabku qabsaday waxaa ka soo baxay doog greena, halka qaybtii kale uu ku yaalo caws, midkaasoo kii jiilaalka weli ah. Walow aanu roobdayen, haddana qaybtii gubatay waxaa ka soo baxay doog soo jiitay duurjoogta. Waxaa ka dhimatay shiliintii uu ka dilay dabku, sidoo kalena waxaa u soo baxay doog midaas ay kaga maarmi karaan biyaha. Waxay cabsi badan ka jirtaa in mar kale ka qarxo dab kale, kaasoo ka waxyeelo badan, isla mar ahaantaasina ka ballaadhan midkii hore. Waxaanay inta badan u sababeynayaan dabkaasi abaaraha sii baaxaya ee halkan ka jira. Waxaa soo badanaya dalxiisayaasha halkani imanaya, waxaana maalin walba yimaada ku dhawaad 10,000 oo dalxiise iyo 400,000 oo gaari. Waxaana isweydaaranaya dhismaha cusub ee haatan la dhisaayo iyo dad iyaga halkani ka helaya shaqo, kuwaasoo halkani u jooga kaliya dalxiis iyo soo dhoweyn.